wata marka baarlamaanku idinku qudhiina afcad baad ku dhahdeen gudoonkii baad taa diidan oo in sharcigaas laga hadlaba diidan hadduu diidan waxaa ii muuqata ka dabagal dheer idinku inaadan sameyn haddaad samayseenna aad ku daasheen marka soo ma muuqanayso inay marba marka ka dambeysa sii kordhi doonto marka tacdiida haweenka ku dhacaya idinkuna keliya aad dultaagnaan doontaan waa ka xunnahay iyo waxbaan ka bedelaynaa taasna ay u muuqanayso mid danihiina iyo kursigiinaad ku ilaashanaysaan hadda se soo bandhignay oo miida aan la wadaagnay markoo loolama wadaagan laakiinsada waxaan filaynaa oo idinkana amarkaatin oga naga ka doontaan in hadda saan usoo wixii waa la arkay shalay qofaa la kufsanayay waa laba beriyaa la sheegay waa laga aamusay laakiinsadi life ilmaha yarka wixii ilmaha lagu waxeen qabiila lagu kufsanaanaga kasab sandul hadda waa laga qabanaa barki waxa waaye waxay ku xiran tahay baarlamaanka yow representativeka yahay guddoonka baarlamaanku musku yahay waa shicibku weynow ka yahay shicibku marka aniga haddaa markaan konton qofood konton kun oo qofood markaan ka keenaa aga saxiixa waa la keenaa biilka waxaan u dadaalna bulshada reydka u haysan ani xildhibaanka ahay mugsanta geli kara qole bulshada reydka waa waxa keeneen 17 degmo marka waxaa ii muuqata afar far ku turiso xildhibaano marka laga soo reebo inta kale inaysan isku mowqif iyo isku xirnaashidii ku dhexda inaysan jirin hadda waa jirtaa mooshinka hadda dambe anaga 16 qof ka saxiixaay waqtiga kale oday jirta maxaa intaan ku keenay xildhibaanmarwali guddoon baarlamaan u haysa fiiri si adiga waxaa waaye si oo waxaa jirto qayaano ah tasuurka waa la qodobka waa la keenay soo ma yaallo haddaan la soo aan baarlamaanka 2015 aan hor akhrinin oo guri mugdi la iskula xiro oo la yidhaha wadaadaa la shiro waa diidan yihiin wadaada kale la shiro waa diidan yihiin oo intay soo istaagan wadaadaha ay leeyihiin maxuu ahayta sharcigaas waxaa ku jira waxyaala diinta ka soo horjeeda hala waxay diinta qof walba wuu yaqaanaa xitaa qudhiidu idinku wadaadaduba inaad gees u qabsataan miyada la xisaabto baarlamaankayba joogaan bay mogsantaha wadaad culmi iyo caami intaba waa leenaha oo diinta kuwa yaqaanaaaabtaulagalaweysa in la dhex keeno soo maaha annaga cilada uu bahalkaan haysa waxa waaye horta lala keeno sharcigan weli baarlamaanka loo sharci daran ku celshay mooshe waa ku weyn karaa xilkiisa mursad iyo maca la socdo kuma kala dooran karnaa waqtigaa celiiri maa iska dhaaftay lagu leeyahay anigu waaba iriba mooshe fuul ha laga keeni karaa mursad marka wasaaraddu naftirkeeda maad kula xisaabtantaan waxaa ii muuqata marka meesha wasaaraddu iyaduna inay culays maya maya wasaaradda iyada waxaa shuqul ku lahay xukuumadda xukuumadda markay hor keentay oo ay ka dhex akhrisay oo lagu celshay oo la fiirshay oo looyaraa joogaan mogsan tahay ay la qaateen oo ay keentay baarlamaanka annaga baarlamentaariga waxay tahay inaan u ogolaan inay akhriso yaa la rabaa inuu ogolaado guddoonka guddoonka haddii iyagu isagoo yaalla inta ha barnaamij la gudbiyo inta barnaamij hadda ku faanayaan waa yiila markaas la gudbinayo dad kale la keeno u ahay wasiiradda marka intaasi ku egtaa markay akhrinaysa kii naafada ama muxuu adaka baahiya gaarkaa qabo waa yiila kan hala hormarshaa la yidhi marka anaga tus waxay muxuu aniga ii xisaabsaya guddoonka inuu jadwal ii suubsho wuxuu dheeraya ma jirto inuu yihaha maal hebla kanaa la suubinaa beri kanaa la waxaynaa miisaaniddaa la sameynaa kanaa la waxaynaa in la dhaho marka awood inaadan lahayna ii muuqata marka idinka xildhibaan ahaa anagu inaa awood leenaho noo muuqata adayna kuu muuqano haddii awood idin muuqato maraa meel marin lahaydeen waxaa loo meel marin maba la keenay maba la tusay xildhibaanade maxaa meel marin adi wixii lagu tusay laakiin xildhibaana qaaraa sheegaya inta la keeno uu guddoonku yidhi tan dib baan ugu laabanaynaa laabashadii la hadda kuqaa aniga waxaa laiga diiday oo baarlamaanka iga diideen guddoonka maadaama dadka la shiraayo ay yihiin comitiga saddex qofood saddexdaba ha soo fariistaanan ah barke maanta aniga haddaan fadhin lahay oo lasoo celiy waa la celaa la yidhaahdo gacantaaga imaan lahay mugsan tahay waxaa la yidhi 15 oo min saddexa baarlamaan dhanba waaye war ma aha saasuu quraa xataa guddoomiya guddoomiya ku-xigeen iyo xogheyn maahayno xogheynta iyo guddoomiyaha almeyn ha loo ogolaado barke guddoomiya guddoomiya ku-xigeen hal shaqa la isa qabtaan waa la diiday 15 qofood marka afar waa baqnaane haddaan dhowr qofood oo aan qabsa maxaa maba joogin maalintasani wadaalisaabdaa kula jiraan mogsanta marka horta waxaa bahasha la ogaalahay inaan awood leeyihiin baarlamaanka inuun awood lahayn inay in gabdho la kufsada isku raacayaan rag iyo dumar wax meesha jooga waxaa la ogaalahay haddii la hor keeno xataa dadaan akhrinin oo ku dhahay buugu ma heystaysi haya marka sidaa ugu aamusteen waxa ay culamo dhahday oo culamaa diida la idin yiro oo guddoonka idin dhaha ka hadlay yaana dhahbo idinkuna waad aqbashay yaana dhahsaad adigu hadda sheegaysay oo anaga markaan utagnay anaga markaan u tagnay waa la keenaa isuga waa la keenaa isuga ahayd sheekada soo horumaray kuwan kale horta la horumarsho mar stage bare mogsoota mar waa soo wadaa isuga markaan dambe dadna waaba diraba waayo
وتا كل وقت جوز بدلي دهنا دل كنا سان ما هان دهنا دروشوين بالفلية إذا كوا حلاقي أبغى أقول لين ناس بدشان وما أنت ده جوت بري أدل جو جينين مركا جدون كلا بقى ما هان دهنا هذانا سأما موقعنا سشرع عن مركا وري جوز لو هان دهنا ميد عن جيدة وسان ما بدأ فاي مركا اسم الميرس لغوا ما أكيد دهنا مركا ما بدأ فاي فح كله آخر هاي مركا حدي وضعف طلابة وجهر سقاد دهنا ما كبحيرة بارمان هاجر كور مولية بارمان لو يلحقن كبلوت ذي كبحان هذي قار قبيل حتى أي حرام أنت رجوع رئيسك حتى واسخوا عني تبدأ كسم لحسم أي سنة وحن مسيك كل أجهي واي وحن سيك كل أجهي أنت سيك كل ما فهم ويسول عقل وسي بحتان كده شو قال دهان هاي ما حدا دوس يا سينا العكس إن حتى لالوش وحبل يا لالوش هاي وحبل بعد عكس ما بيسقه يا لالوش دول ما ليس يا البشر أنا اللي قدبين أو بيسقوا بحيس هذا ما كبحنا يان يا كبحنا وحيال وحلو بحيال جدول وحاجة الموشي كسياسة دمر كويها العقل وبحشاء موشي كان ننك الدمير له ننك الديدو دمير بملبو تلميش تعالى قبل الديدو كآم مستطرة مسحي حيال الدمير ملبو بركي وحان ماشي كسوان لوجي هاد بونت لانت هل سنان سوقيني المحكمة دل هور كانوا ما الأركيس لابدا نويل ولا لواي لابدا يلا نويل دير انتهي كقرنته كو مالتو هريس إذنك أي وحيسان وكب مالجو سأفر حيلها سومالين سومالين هدى انسحشين مركو روحي هدى ولي لنك هدو كفص هاروس نشل كفص على سعر نولانا هذي جبي حنا ما إلي كتارنا ملة الدوينة أنت اللي توك تدربي هالسوا أسا كفص على محوها شلو وانا ولما بدنا جوك تأسس شو روحي هيسا